Det stör väldigt mycket. Jag har inget om mig. صبر يا صبر صبر يا waxaan ka fikirayo waa sheeko dareen murugo la xambaarsan taasii oo aan doonayo inaan la wadaago bulshadana daawanaysa waxa ay ku qotantaa wiil yar oo nolosha hami dheer ka lahaa balse hamigiisi oo dhan ay baabiisay takoor ay ku sameeyeen dadka la jaarka ah si aan u bidhaamino sheekadaasi ayaan go'aansaday inaan warbixinta soo socota ku eegno nala socda gurigan aan soo gelayo waxa ku nool Cabdiladiif Cabdirashiid oo ah wiil aad u yar isla markaasina lagu sheegay cudur aan dalka wax looga qaban karin taasi oo keentay in dadkii ka agdhawaa ama dariska iyo cid walba oo garanaysay in ay ku takorto cudurkii Rabbi uu keenay xaaladiisa sida ay tahay ayaan idin la wadaagi doonaa Cabdiladiif Cabdirashiid oo ah yaraanka hooyo Qadiija Maxamed Salaad isagoo u diyaar garoobaya 3 sano ka hor imtixaanka dawladda si uu uga gudbo fasalka 8aad ee dugsiga dhexe oo uu markaasii dhiganayay ayaa waxaa haleelay xanuun ay kula culloobeen ehel asxaab iyo cid waliba oo ciish wadaag ay ahaayeen marka laga reebo labada waalid ee isaga dhalay oo rajaynaya in mar un caafimaadka wiilkooda uu hagaagi doono Cabdiladiif oo hadalkiisa laga dhadhansanayo in uu la ciishooday takoorka uu kala kulmay bulshada markii uu asiibay xanuunka cagaarshowga ayaa ii waramay isaga oo ilmada ay ka qubanayso oo erayada hadalka ka soo burqanaya afkiisa ay ka awood badan tahay ilmada indhihiisa soo buux dhaafinaysa markii uu ka warcelinayay weydiimahayga xanuunka beer yahay cagaarshow beerku dhafal Estaro badigi hori tomoi. Marga nafqad badan iyo nafta uu xirmis. Mas inkir ata musqul ma adikir. Ako bi rubi ma adikir. Ina matna ga juhju. Ada on adikir man nifsin kiri matan ina jifalewa. Musqusha hataa ina aadato umadii marka waa cuno marka ay qabto aan dhan banaanka ma aadi kira hataa musuqanka musqusha in lii geeya aalir markas aan rabo meel walba tago meesha meel walba tago inaan cudurku nugu daarna ana marka meel walba iska ilaaliya inaan iska tago marka waxaan qabsanayaa inay garab istaagaan daawadii ugu garab istaagaan meel walba ay taalo dhinaca kale hooyo Qadiija Maxamed oo ah maamada la daalaa dhacay sadabiib u raadinta wiilka awlaada Alle uu ku manaystay ugu yar ee la xanuunsanayo cudurka cagaarshowga nuuciisa loo yaqaano hepatitis B-ga ayaa ka warbixisay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray xarunka haya wiilkeeda iyada oo carabka ku dhufatay in dhaqaatiirtu ay ku wargeliyeen in dalka aan waxba looga qaban karin asagoo fasalka 8aad dhiganaya iskuulka waxaanuunkan ku bilowday markaan Kismaayo wax kaga soo garan waayeen xamar la soo aaday wax yar oo dad isoo aruuriyaan la soo tagayaan la imaaday Muqdisho markaan imaaday isbitaal aanan geynin ma jirto digfeeran geeyay duflaan geeyay Soomaali Suudaaneyska ilaa 8 bilood oo daawo ka qaadanayay dad qaraab ah lacag ii aruuriyay inta isbitaalka marba aan geynay marba lacag aan igu taakuleynay een ugu dambeys digfeer waxay tiri Soomaaliya waxba laga ma qaban karo koob shaah oo half shaah ma cabi karo garaas bi ma cabi karo wax ka digay male oo ejifa dadkii maxay dhayn cunugan cagaar shuba ku dhacay cagaar shuba saan yeelay anagu naqaatiin aan dhaafiya la dhayn keedan ka bixineyna inta adi macnaha cunugan ugu agaayn leedna dhaaf cunugan
kirada anaga ka bixineen bil walba waxaan ku soo qaadanayna aan ku aruurineyna gurigan $15 aan ku soo dagay dadkaas qaraabada ah lacagta iga bixiyo oo kirada iga bixiyo waxay dhayn caruurtu anaga qaadsiina cudurka u haayo marka ana wixii ana dhalay hooyo wax dhashaan ahay ilmeyga intaan duurka geeyma tuuri kari meeshu ku dhinto ina anaga ku dhinto yaan anagu aansaday السلام عليكم شبعان ورسيتا عالكور ما شاء الله دين تين إسلامك أيا كهر إماني سإن لفقوق أمال التكور دادك أي أسيبان حانو ندا ألا أودي سكوي مادا تاسي بدلك دين تين إسلامك أيا نفريسا إن قرب استاق لو موجيو دادك أسي سيدا أو شرحيو شيخ محمد نور شيخ عثمان أو كميد علماء الدين كصوماليات مركو قفك مصابك oo la ibtileeyay oo ama juudan qaba ama baras qaba ama cagaar shaw qaba ama cudurro kale qaba kulligood diinteen islaamku waxay qeexday sida loola macaamalon karo tusaale oo kale dadan soo qaadano nabi maxamed waxa ka sugnatay cali sallallahu alayhi wasallam nin juudan qaba inuu cunno la cunay inuu isagoo na tusaya inaan la takoorin oo ummada aan laga soo cunin marka mujtamaaci bay kamid yihiin in loo naxariisto la xanaaneeyo wax la siiyo bulshada inay kamid yihiin la dareensiyo ayaa la doonayaa ugu dambeyntii aabaha dhalay Cabdi Ladiif yare oo isagu bal la dhibaatoonaya xanuun kala duwan iyo wax la aan haysta ayaa bulshada Soomaaliyeed cod dheer uga dalbaday in isaga iyo qoyskiisa daryeel ay u fidiyaan marka waxa weeyaan mulkan cudurkiisa aad murug noogu haya dad murugan caadeen banu haya wax walba bar wax dhalagood karanaysa mulka dad hanta haystana mananahay muslimiinta ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan ka dalbanayaa in ay iskay wiilkaaga caawiyaan iskay garab taagaan hanuunkaaya iskay garab taani kurmadaan wax wax maanta wiilkaasan ka qodsanaya inkastoo bulshadeena dhaqan ahaan aysan ka mid ahayn kuwa lagu tiriyo takoorka haddana waayihi dambe waxaa sii kordhay kiisaska takoorka ah ee gudaha dalka laga warinayo badankoodna waxay ahaayeen heeb sooca iyo xanuunada dadka lagu takooro حسن كافي حجي محمد شبيلة تي في مقدشو سي آد اوغو اديغتو بريمير والد كليا تابو بطنك بي كو آدي كاميرا دا كيو آركا قوابتا آد وحكا إبسانيسو غالي لعكتا يفافاهن كوبان تابو نكست كدمنا كونفام اوغو دنبينتين غالي ام بين كاغا سي آد او دميسو إبساشادا بريمير والد وحبكا اوغو عسريسان اي آد كو اديغن كرتو مارن كستا